aynu u taagannahay oo sidaas sheegtay caasimadaha adduunka oo dhan waa laga waxaa laga sameeyey xuskani wuu ka xoog badnaa kuwii hore sababtoo ah 20 sano ayay jirsatay marka yani haddaad qofba ka soo qaato qofku 20 sano markuu jiro qof gaangaadha oo taabagal u noqda waxa weeyaan misalan waxay soo gaadhay oo farxada oo qof kastoo Soomaaliyeed inuu ku farxa ay tahay in Somaliland ay noqotay dal taabagala oo dimuqraadiyadda si fiican uga hana qaatay oo misalan doorashaday ugu dambeysay haddaan soo qaato waxyaabaha dadka iminka aad u dhiirigeliyay bay ka mid tahay waayo dal madaxweyne waa la doortaa meel walba aynu ku aragno madaxweyne waa la dooran karaa laakiin dimuqraadiyaddu marka ay gaadho in madaxweynihii meesha fadhiyey in laga helay aqoonsado oo uu si nabadgelyo leh oo farxad leh uga tago xukunka waa calaamad Somaliland u gaara oon regionka ka jirin aynu ku naalo Afrika ah waynu shalay baynu garanaynaa wixii ka dhacay Ivory Coast maanta waxa carab ka socdaynu ognahay yani inuu qofkii waa dimuqraadiyadda meelihii u sareysay yani dimuqraadiyadda haddaynu dhifaan garayno waxa weeyaan dadku ha doortaan isla mar ahaantaa kii tegayey iyo kii joogayeyba ha doortaan ka tegayey iyo ka joogayay marka labadaba markay isku darsadaan ayaa ah phenomena cusub oo wax lagu faani karo run ahaantii ahna darajooyinka ugu sareeya مثلا ديمقراطية مركز الغاز. وين؟ عبد الله سليمان بداية إسنا إلى جوجو من كلها مركز عندنا كسولو سمدون هايو. عبد الله واحد روينا كويديو سيدا وسفيرك وكهالله مركز اللي هذا شن سنة دي بالله نقضي إلى حسنية 8 سنة سومالنا سيدا وكدوري حفلة دعي سهل كان يدور الشذا وسفيرك وكهالله dhiirigelinta xagee ka timid dadkii maxaa badiyay istaajiyay markaan ka hadlo tan doorashada markaan dib u soo noqday Soomaaliland eriga laga hadlay gooyitaan Soomaaliland wadal taagan leeyahay calankan babanaya maxaa muujiyay dhiirigelinta badan xagee bay ka timid horta marka ugu horeysa salaaniga gudoomiyaha kaliya laaba marka labaad aad baan ku mahadnaqayaa idaacadan Samadoon waana iftiin u soo kordhay bulshada Soomaaliyeed haddaan taa ka gudbo waxaan marka labaad u hambaleynayaa dhammaan dadka Soomaaliland meel kasta ay joogaan labaatan guurada bishan May 18 ahayd haddaan su'aashan ku soo noqdo kulli Soomaalidu wax kasto isbedel hadduu dhaco aad bay u xiisaa samaysaa marka anigu waxaan qabaa kulli waxa dardarta cusub geliyay laba shay weeye ama aan saddex shay bay dhahay waxa weeyaan marka ugu horeysa horta isbedelkii madaxweynayaasha yimid way keenaysaa dardarta oo hadduu isbedel yimaado kulli dadku dardar cusub u la yimaadaan labaatan guuraduna way keenaysaa qofku markuu 20 jirsado 10 jirka 20 jirka 30 jirka had iyo jeer way ka dhaqdhaqaaq badan yihiin marxaladaha dabaaldegyada marka waxaan u arkaa inay tahay kale qodobka waxa ahaa hal ku dhig ayuu ka dhigay madaxweynuhu sanadkan 20 guurada in dadku meel kasta ay joogaan ay banaan baxaan adduunyadana u soo bandhigaan in اعتراف الرادي إن اعتراف الرادي مركز وتاسنا waxa weeyaan amar madaxweyne cusub iyo labaatan jirka intaas markay isku beersatay ayaa dardartan cusub iyo keentay in dhaqdhaqaaq badan jiro سفير waxaan rabaa inaan weydiiyo dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya wuxuu hadal lisan siyaad barre markii laga saaray heshiisyaal jiray jabhada dalka ka saaray siyaad barre ku heshiiyeen in dawlad la dhiso waxa la yiri warar aan maqlay jira ayaa waxay sheegayaan dadku qaar xanahan waxay u sheegaan Somaliland go'itaankeedan rabto burco markii lagu kulmay 1991 waxa ay ka timid dawladda Cali Mahdi oo markaa dawlad gooni ah dhisatay xanaaqi baa idin geeyaa la yiri inaad gooni u go'daan sabab kale ma jiraan taasina sabab bay ahayd sabab kalena ma jiraan waxaan xasuusanahay halkan ayaan joogay maalintaas markii xamar lagaga dhawaaqay dawladda weli journaalkii waan hayaa waxaan daagis afiisan ku ahaa oo waraystatay waxaan si xoog u diiday marka aniga waan taladii iyo amar kale iyo waxba sidii ka qof ahaan nin muwaadin Soomaaliyeed oo ma garanaysaa ee fikiraya dalka Soomaaliya wanaagiisa ka fikiraya ayaa waxaan diiday inuu nintu qolis ka galo afar ninna soo kaxaysto wixii ay dadkaasi u soo dhinteen ee la isku soo bahaystay ee loo soo socday ee ahaa wada tashi in dawladda Soomaaliyeed la sameeyo
inuu nin intuu police station tago calimaad intuu police station tagay ayuu wuxuu isku magacaabay inuu madaxweyne yahay taas waxay keentay dabeetana cadho xoog leh iyada oo ku toosan tu hore oo jirtay oo ahayd laba dowladood baynu hayn markii 60kii la isku imanayay waxaa jira in inqilaabkii ugu horreeyay ay saraakiishii ay sameeyeen koobi 60kii xasan kayd iyo groupkiisii yani waxay ka cadhoodeen mar keliya waxay arkeen inaan meeshan loo wada dhaqmaynin laba dal sidood ee loo wada dhaqmayo oon gobol un ay noqotay ma garanaysa dalkii dhammaa yimid gobollada ka mid ah uu yahay markaa taas cadhadaasi oo ah in ay tabanayeen dee wixii ay lahaayeen inaan waxba laga siin ayaa waxay keentay imikana inuu ninuuniintu muqdisho ka kaco inuu isku magacaabo inuu madaxweyne yahay isagoon cidna tixgelin aanan soo dagaalamina markaa taas ayaa waxay keentay in ay kacdoon shacbi samayso maaha un ururkii soo dagaalamaya snm ururkii soo dagaalamaya snm albaabada laga joogsaday dadkii oo burciya hargeysa iyo meel walba iskaga yimid ba albaabada yimid iyagoo kumanaanaysa soo taagan waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa dalka iyagu inuu noqdo oo aad ka hadashaan ajenda kasta ka tuuran meesha ajendaha laga hadlayaa inuu noqdo inay somaliland gooniis ku taagto taas baa keentay markaa taas baa keentay cabdillaahi salemaan su-aasha lafteeda haddaan waa sii xoojiyo isku soo dhow horta waa sidaa uu sheegay safiirku waa joogaan markii jabhadahaas ay heshiiska gelayeen waaba joogay goobtaas oo nin mujahida ka ahaa meesha waa joogay way jirtay heshiiskaasu in jabhaduhu ay galaan waxaa dhacday markaa duruufaha yimi ayaa horta wax bedelay markaa waxaa keenay somaliland horta gocasha way jirtay dadka oo 1960 marka laga soo bilaabo 60kii gocashadu way jirtay iyo jeer dadkeenu suugaan bay wax ku sheegaan waxaan xasuustaa 1960kii markii lagu horreeyay baarlamaan loo sameeyay waxay markiiba dadku ku barweeyeen waliba reer waqooyigan hadda jeer biyooda ay soo tuuraan waa lagu yaqaanaa bagaa baarlamaankeena bishii u horreysay basaarad la yaacay bagaa baarlamaankeena bishii u horreysay beris lagu waayay waxay tabasho waxaa ka mid ahay iskala yidhahdeen ayaad gaajoon baan gumaysiga u eriyeen ma haddaan galay geerashkeedii waxaad markaa arkaysa inay tabasha jirto waxaa dhacday markaa inqilaabku iman doono dadka shacbigu tabashay tabanayeen tabashadaasoo maxay ahayd waxay qabeen iyo himiladay arkayeen iyo soomaalinimaday arkayeen iyo barwaaqadii loogu ballan qaaday u muuqan weyn bilowgiiba dadkii oo taa tashanaya ayaa waxaa dhacday markii dambe inqilaabka yimina arrintu way kasii adkaatay ee aynu haddana shuuciyad sii qaadanay marka cadaadisku koonfur iyo waqooyi labadaba uu imanayay laakiinse ninkii waqooyi joogaa wuxuu ku tashanayay cadaadis waxa sii raacday haddana jabhaduhu markay soo galeen shacbiga wati diyaaradaha lagu garaacay shacbigu aad bay uga sii fogaadeen yimaadeen misla mabdi'iyan markaa waxaan ka hadlayaa snm inay goosato maahayn taladeedu heshiisna waan ku jiray intaasoo isbeersato shacbiga qabaan ayaa waxay keentay gocashadoodii garaacistii ciidamadii maxamed siyaad barre ay saddex kun u garaaceen iyo isla markaa dhawaaqu haddana cali mahdi ku dhawaaqay inuu jabhadaha iyagiiba sugin waxay soo dhaweysay gooniisutaanka Soomaaliya haddii aan dib ugu noqdo dowladdii siyaad barre iyo taad ka hadashay adigu waxaad ka ahayd nin ka howlgala dowladda siyaad barre ee jagaad haysatay jagadaasoo ahayd agaasimo waxaan ahaa taleex baan soo maray joog baan ahaa hargeysa kilaab baan ahaa muddo dheer baan ka shaqeynayay dalxiis bulshaan ahaa kacaanna waa aad ahayd waqtigeeda ka dabcan kacaan baan ahaa kadib snmtaad ku biirtay intaanan ku biiran horteed wax ka horreeyay marka 20 jir waa la geeyay waa la xidhay qarandumis baan noqday nin dambiila aan noqday taas oo aan u arko run ahaantii markaynu ka hadallo shacbiga Soomaaliyeed wixii kicinaya kamid ah aad ahayn dambi aan galay ee ahayd aad moodaysa inay dowladdu ka sameynayso dadka waa cadaadiska keenay jabhaduhu inay sameysmaan ba waayahay bal safiirka aan ku noqday 18 May 1991 waxa la yiri waa maalinta gobonimo doonka Soomaaliland 26 June dib ma ugu noqon kartaa maalinta goonis ku taagga Soomaaliland 18 May dadku hargeysa iyo xamar iyo halkan waxay yiraahdaan 18 May maalintan marka 26 June ee gumeystaha laga qaatay xorriyadda maalintaas dad ka badan ee noorka ka yimid ku dhinteen oo ku dhaawacmeen oo qaar ka mid ah la yaqaano dhulka lagu jiiday taariikhdu way qoraysaa marka ma laga wada hadlo ma la yiri 26 June ha lagu wado islamtay wada hadasho maalintana la iloobi karin lagu geeriyooday lagu dhintay dhibaatadu ay ka dhacday ay ka hadleen dadka mu'allifiinta iyo dadka xagaradka ah gabayada laga qoray dib loo xasuusto ma la yiri 18 May iyaysan qaadan booska 26 June idinkoo go'aya waxa run ahaantii waxay ahayd taariikhda 26 June
وتاريخ وين قلت ومالنتي وهريسي دل صوماليا حر نقطة ومالنتي وهريسي الله نحرستي معده كنسيب كنصار عينو دل صوماليات ما صومالي لانوي وغويقة دل صوماليا حروبة بنقول لحي لو تنكي دل صوماليا قيبها وغويقة على كل اللي قاعد الصومالي دل صوماليا ده حلوة كذا دلشة تقف اللي هو الصومالي قيبها بقول لكن سوماليلاند كي من هو الصومالي جيبوتي كي من هو الصومالي دل صوماليات ممكن أنا جيبوتي هو دل صوماليات marka halka waxay ahayd maalintii ugu horeysay ee dal Soomaaliyeed xoroobo oo ah runtii taariikh waa aan leeyahay karin imika tan waxay ku timid maalintaas distoorka imika lagu qoray waxay u baahan tahay imika hadii la doonayo in la bedelo hadii la doonayo in la bedelo waxa waa la bedeli karaa xeerkayga lagu bedeli karaa laakiin 26 Juun imika waan xusnaa maalin leeyahay karana maaha waayo gumaysigii ka weynaaya ingiriiska ayaynu kicinay oo xabsi loo soo maray oo ma garanaysaa cadaadis fara badan loo soo maray marka maalin la ilaabi karnaa 26 Juun waana suurtagal in laga hadlo teema noqoto la soo wax laga hadli karo in laakiin maaha in la daciifiyay amba laga tagay 26 Juun maaha waa laba maalmood oo labaduba dhacdadoodu ay xoog u weyn yihiin وانا لا وضع هذي كرا. عبد الله أدوك أبوان بطها يريدون بلدي بقول نقطة. ضد الصومالي ده وحبيك قرن لحية واتلفزيون خصوصا توسدي تمك يكد وانت هاي. قبل كهلا يا سيدي فوش حميدي اللودري شيخ بشير والجراسة. أيا وقرن لي هذا أنا خلاق. قبل قاسي وحولي هاي. دي كل أبوان بطها هذا يريد خلطي شيء. وحلي هذا أذان وحلي هذا. دور بشيرو لو شنقضي دار أتينا هاي. dahrigii iyo laabtay rasaas kaga daloolsheene isagoo dam iyo dhiig leh oo maro ku duuban dadkii uu nibcaa iyo kufri daawasho u dimay waxa kaloo la soo qoray waxa la yiraahdaa dacsad iyo ilaahiyo cagba loogu sii daray ee aaska loo diiday waa wada dul joogteene waxa lagu xusay Sheekh Bashiir 26 Juun